biyaha mayd lagama aasi kara haddaan lahayn dadkaa gubtay waxaa ugu darnaa biyo la'aan baa loo baktiin waayey biyo ma helaan guryahaas way gubteen gubadkay gubteen dab biyo la'aan baa loo baktiin waayey dabdab iskuna wuxuu yimi meeshoo abaadayba oo dambaskii guda hooseeyo uu sii gubanayo hadda Hargeysana biyuhu waa la iibsadaa waa la dhaansadaa booyadaa dhaamiya biyo inteeda badan Hargeysa qaybo deele biyuhu ay u soo dhacaan way jiraan laakiin anagu biyaha nooma soo dhacaan oo qasabada ma lihin booyada ayaan shabanaa booyadahaasaana soo dhaamiya yacni lacagta ay soo saarto qortobo markii saddex meel loo qabiyo meel biyahaasay ku baxaan wasladda kaamaane nagama jibto nagama bixiso waxani gaadhigaba 80 kun oo shilin ba hadduu bato soo hadha soo maad garan shayga jabana nagama bixiso oo nagama bixiyaan wadooyinkina waa kaa nooguma filo waxa gaadhiga lacag la soo hadha dilaysa waxa soo reeb 80 kun soo hadhaan ismaha oo dhan marka la bilaabo ilaa marka uu dhammaanayo waxaan isticmaalnaa biyaan isticmaalnaa marka laga soo bilaabo maalinta ugu horeysa ee seeska lagu ridayo ilaa maalinta ugu dambeysa ee marmarka la dhigayo ilaa rinjiga la marinayo waa biyo la isticmaalaa istanbarka la marinayo guriga maalinta ugu dambeysa laga baxayo la isticmaalayo biyo la isticmaalaa kuna shaqa taagan shirkada shaqadaasa istaagtay maxay istaagtay biyo baa maqan booyadii kuu dhaaminaysay ama macmiishaada ama booyada aad ugu adlahayd ayaa iyadoo ceelkii joogta biyo kaa go'ayaan mararka qaar Dabaishada, dabataa